guddida doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa natiijadii hordhaca ahayd ee golaha wakiilada Soomaaliland uu soo gudbiyay maxkamadda sare ee Soomaaliland gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda ee jamhuuriyadda Soomaaliland gariiqan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa maanta kala wareegay natiijadii hordhaca ahayd ee golaha wakiilada guddida doorashooyinka qaranka oo uu hoggaaminayo gudoomiyaha guddidaasi Cabdirashiid Maxamuud Cali Riiraac sida xeerku tilmaamayo waxay maxkamaddu hubinaysaa in wax cabashooyin ah oo xeerka waafaqsani ay jiraan inta aanay maxkamadda sare ku dhawaaqin go'aanka rasmiga ah ee ay ku ansixinayso natiijada kama dambaysta ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland sidaasi darteed waxay maxkamaddu qaadi doontaa wixii tallaabo sharci ah ee la xidhiidha arrimahaasi geesta kale guddida doorashooyinku waxay soo gudbiyeen 20 degmo doorasho natiijadoodii hordhac ahayd taasoo ay hore ugu soo gudbiyeen guddida doorashooyinka heer degmo maxkamadaha gobollada dalka xariir ku sar telefishinka Star Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.